habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadiyaha iyo telefishinka City. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Haykal. Qodobada aad ku maqal doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Suudaan, kulan Muqdisho loogu qabtay hay'adaha cadaaladda dalka, mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo kormeeray dugsi u dhowaan maamulka la wareegay, bulshada qardho oo siyaabooyin kala duwan ula dagaalmaya anyax beerahoodii ku habsaday, maamulka magaalada Hobyo oo ka warmay rag muqaadaraad ku isticmaalaya gudaha magaaladaasi, qayb cusub oo laga dhagax dhigay isbitaalka Warshiiq ee Shabeellada Dhexe. Intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu dookaran. Haatii asagii oo fidsan. Sida aad hordhac warka aad ku maqasheen, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray dalka Suudaan, sida warbixinta inuugu eegay wariyaha Cumar Guux. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalkaasi Suudaan ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimadda dalkaasi Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha markaatiga ka heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalahan hay ee Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi Suudaan ka dagaalamayay. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxay u soo dirtay Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku lahayd wada xaajoodka nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay hirgelinaysaa daris wanaaga iyada oo ka qayb qaadanaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, wax wada qabsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Cumar Guux, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Naadsanad Guux. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa kormeeray dugsi u dhowaan la wareegay maamulkaasi, sida warbixinta inuugu eegay wariyaha Abubakar Yare. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameeyay dugsiga Horseed oo ay dhowaan la wareegeen maamulka. Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle iyo Guddoomiyaha Waxbarashada Gobolka Shabeellada Dhexe Abuukar Macalin Xasan ayaa si wada jir ah kormeerka kadib ula hadlay warbaahinta. Kormeerkeenna ugu weyn u yahay manhajka inaa kontrol manhajka qaranka, annagoo og in dugsiga Horseed laga hirgeliyo, laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino macalin kastaba meeshuu maray. Hadda hal bilaas uu moodnay, August 14 ahayd, September waa dhammaatay. Macalin kastaba midmida u kontrolaynaa macalimiinta meesha uu marayo. Waxaan rabnaa teermka inuu kala bar dhammaado, teermka dambe buugga dhammaado, si ardayga imtixaan loo qaado asoo buuggaas qaatay. Waxaan rabnaa wixii naf iyo caqli iyo xoog aan leenahay iskuulkeena inaan gelino. Bedelkeeda waxaan rabnaa marka inay ka soo baxday, ka soo muuqato insha Allah. Saaka yani waxaan u malaynaa anigu ma joogin nasiib darro markii iskuulka ama loo furay inay wasaaraddu la wareegtay, oo yani inputki laydin gelsho oo ka muuqdo oo ardada magaalada joogto ay dhahaan iskuulka Horseed inaan dhigta waayay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar. Maamulka magaalada Hobyo ayaa ka warramay rag muqaadaraad ku isticmaala gudaha magaaladaasi, sida warbixinta inagu haayo wariyeena Maxamuud Daacad. Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa faahfaahiyay ciidamo iskugu jira daraawiish iyo nasa galmudug oo gaaray gudaha magaaladaasi. Guddoomiyaha degmada ayaa sheegay in ciidamada ay u yimaadeen xalinta khilaafaadka ka taagnaa magaalada xeebeedka ee Hobyo. Waxaa dhanka lagu shaaciyay
إن مجالات أي كصعبتين ضد استعمال مخدرات سيدو هذا الخلق يقدوميه كجواب استيسي ضد كدمبيه الجري إذا أنا الله يستو سوق بالشدود دبعت هذا وقدرن أو أي أسوأ جرمدين أي قريب كتها وح السبب أي وح النبى إلي يهين أول أجالي مخدرات سيدو خمرجة حشيشة أي وحيابها من دورياشة أو ضد استعمالا لبوي كهيان مجالات هبيو مدوي كذا بوحان أجين المجالات هبيو أي كجست دبعتها إن حتى الجاري سلاد عشها إن اللي سوى بحكرين سلاد الصبحنا أن اللي سوى هذه كرين سببه ده بلود دراك خمري يحششت استعماله أوجد ومجاله كصايع ككل يبي دجاجنا اللي حاله فيه وهو لا يكفي قبته الجلد هل كان أي نقطة بيس يكون له مال استن أيه كتب مايا أو ديري إني كجست لكن نسيب لك على يوم هذا علاه ما أنت إن أودهان أي دريمن دريمن الدونان وحا أي سمعين عيان إني دولت جابك بحكرت محمود داعب راضي هاي تلفزيون كاسيتي مقدشو أي حدولان أه أي مقالة قرنوكو هبسدي إيادو أي تاغن تهي لباتة أي حاوكو هايو للبيهد بيحديس بلاران تهي أو كو يالد دولت كمقالة قرنوكو قبل كركار waxaan ula kacaan tacalnay aan xog aanu isticmaalnay anagoo marna baryeyna ilaahay baa dameyno waa engineer saciid duale oo ka sheekeynaya sida ay ula tacaalayaan anyaha maadaama halkaas ay wili aysan gaarin howlaha lagu buufinayo anyaha waxaan ula kacaan tacalnay aan xog aanu isticmaalnay anagoo marna baryeyna ilaahay baa dameyno oo qeyrinayno allah akbar leh marna ilaahu naga saaridaga awoodaada iskala ho xayawaankan keeray anoo awoodaydu intaas ay tahay leh ka timna hore awalan maalmo horun soo weeraray waxaan iskaga kicinay isaga yar intaan ka yar sixnigan aan hadda weelkaana qaxayno taasna waxa uu qarqaraayno markii uu fuulay dhirta waaweynka ah oo sida geedkan linta ah oo kale oo hadda uu kan suli uu nahaystaa oo waa bahal cadaw ah oo laanta markuu laantaan fuulo aminka ayuu wuxuu ka dhigayaa wax qalalan oo sida dhirta halkaas oo geedka murukiga ah oo kale ah oo barka waxaan waa wax awood leh waana wax badatay oo iska haadayo adiga iyo geedka iyo kuba qarinayo jiq ka dhigaya moogta hay'adda qarmada midoobay u qaabilsan arrimaha beeraha ayaa sheegay in duulanka anyahan uu yaaki ugu xumaay abe lagu arko wadamada afrika maxamed muuse isku duwaha wasaaradda deegaanka ayaa sheegay in buufinta anyaha meel ka mid ah puntland ay ka dhigineen in la cirib tiray ranayna filnaanshaha ummadda iyo baahida loo qabo waxqabad iyo awoodda wasaaraddu ma ahan mid isu dheelitiran run ahaantii shaqaalaha wasaaraddu aad bay u dadaalayaan laakiin waxaa ka xoog badan waxyeelada uu ku hayo ayaxo ee deegaanada iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka deegaan ee gobollada kale ee soomaaliya ay qabaan baa waxaa ku sii darantay waxaan odhan karaa haddeer maanta ayaxa jooga ayax dulaana noo yimi lama oran karo kani waa mid aafa ah waxaana leeyahay hadday shacab yihiin iyo haddii maamul uu yahay intuba inay awooddooda meesha uu joogo colku waxaa habboon in meeshiisa loogu tago ee aan la sugin ee la isugu tago meelaha uu joogo dhibaatada anyaxa u geystay ayaa laga dareemay meelo fara badan oo ka mid ah qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka barnaamij looga hadlayo xuquuqda carruurta ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho sida warbixinta ay nagu hayo wariyeena Guux magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa tababar ku saabsan siyaasadda ilaalinta carruurta looga furay hay'adaha cadaaladda si hayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Haaji ayaa sheegay in shuruuc gooni ah ilaalinta carruurta ay wasaaradda maalmahanba ka shaqeynaysay isla markaana ay la wadaageen wasaaradaha kale sida uu hadalka u dhigay kadibna 18 qofka markuu gaaro arrintiisa way ka duwan tahay shuruucdeena hore haddaad fiirisaan xeerka ciqaabta iyo sharciga da'yarta oo juvenile justice la yiraahdo oo aan leenahay waxay sheegayaan afar iyo toban ilaa 18 waxaa way da'yart waxaa way baaristooda dambiyada iyo maxkamadaha horgeyntooda iyo
حبسي ما هي لكن وحاول يميل أو لقول دكان علينا يو إن لقيو سعادة أو قرنت هايو حب كل لور دكان علينا لها عندي دكان علينا لها كل واي كو قرنت هاي مركا شرع جاس نقولي واجرا أو دكان قل مركا ما دام أو حد أي صوب حد أي ظاهرة دان وعرورت إن العسكرية أو دجال كي أي كقيب قاتان أو سد دبن نمنكه نبديت كأي وفاء إذا يستان إيش التوسبة عرورتاس كعنت الدولة دمرك يسوق جلان حبكال على تعامله يا وأهن سؤال وين وماش التاجن هذا وحنا لفت ليه هل كان وزارة الجاشن ليك وأيضا هرمود كأه إذا ماذا قلب كسيدا أولي بحوق الدلك مركي أي دجالك لوجيرة حالا ده هس آکل عرور نوع از این کانت ای کودگان این لگی یابو یا CID دی بولیس یا ایگان استکلا این ای عرور تاس آکل میل کل دونو کل ایک سوکتان لگی یابو یا حریلالین تی یا ایدن هدودی فلدمیت کمر کلوسو اوگو ایگان ارنتال سگونه این ای ایگان لگی یابو مرکا سؤالش تاگن یا عرور یا عرور اهن دا ذا يا قفكي مقال كيسي سالو كلا سارة يا وواحد الله يقانو age verification يعني قفك دا ذيس إن للسوق يا سوق يا سين الله سوق يا طبعا تخاطرت باريتان رسمي أوه بيولوجي كلا يسمين كرانو ويكو أوان كران لكن أسكري كان أو دجالك كجرو قفك نوع السوق سأ أوديه كرا قف كان وقف عرورة ودريال جونو أباه هني هاي مركي لفيريو تاسع واحد كنتي إن وزارة ها أي كوال الشقيان خاصة وزارة عدالة أو أيضا هرمود كا إن وحلي رهلو سجد دع ذا عرورة مس إيج فاريفيكيشن مانوال مس إس أو بي وحلي رهلو أو حير نظامي أهانا إلا السمايو واحدا بقى لقى الشقيين يجي وحن أم لينا يا وزارة هذا إن لقلت تشتي عمر جوح رضيع يتلفش كستي مقدشو ما سنة جوح طيب وسب أيا لقى أي حد جاي مستشفى كورشيق أشياء ولا ده حي خيبة وسب أيا لوجسو كردينا يا مستشفى كدريال كبلش هذا أدق ماذا ورشيق أقبل كشيء ولا ده حي xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya maamulka gobolka Shabeelada Dhexe iyo gudoomiyaha deegaanka Warshiq ayaa sidoo kale jira u dhagax dhigay qaybta cusub ee isbitaalka lagu kordhinayo Dr. Awais Sheikh Haaji maamulka isbitaalka gudoomiyaha gobolka Ahmed Meere Makaran iyo xildhibaanada Miina Xasan Shambis ayaa ka hadlay muhiimada qaybtan cusub ee howlaha isbitaalka ay kamid yihiin cudurada maaragtay respiratory tract infection ka diarrhea kamid ah anemia kamid ah malaria kamid ah cuduradaas oo dhan maaragtay waa ka jiraan isbitaalka xilliga ay afraha ku aan inta ugu badan okay xilligan waxaan soo gaaray arkayna cuduro misles la yiraado oo jadeeca ah oo waayahan tan baad faraha ugu haynay iyo dhaawacyada meel walba ka yimaadaan ama ka yimaadaan warshiq galiya wax lagu maqabtay ama ka yimaadaan aldeer dhulkaan illa iyo maarta xamar intii ilaa raagceel ee dhulkan wixii galay oo dhan in maarta hadana amaanta joogna isbitaalka darbigiisa in la wareejiyo deedkiisa maadaama isbitaalku baad badan uu soo galaayo isbitaalkana uu yahay isbitaalka kaliya oo degmada Warshiq ee inta soo tuulo hoos yimaado maarta loogu adeego marka ilaahay noo fududeeyo inta dhiman aniga oo kamida xilibanada qaranka aniga oo kamida dadka ka soo jeeda deegaanka waxaan leeyahay waa farxad waana bogaadinaya waxaan balan qaadaya wixii oo awoodeyda oo karaankayga inaan ka geysto sida ay ku suurta gali lahayd dirbigaan inuu dhismo sida ugu dhaqsi badan howlaha u dhiman isbitaalka in loo dhameystiro Cabdi Cisaykal Radio iyo Television City magaalada Muqdisho halkaas ayaan ku soo afmeerna warka haweenimo Radio iyo Television City waxaan la socodsiinayaa anigu Cabdi Cisaykal waxa dhanka kamerada iga qaweynaysa xabkii Maxamuud Daad inta warkiisa kiisa kale ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo